gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid oo qayb ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay sixir bararka baahsan ee Somaliland sameeyay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in Somaliland kala mid tahay dalal badan oo dunida sixir bararka baahsan ee soo food saaray, balse aanay Somaliland kali ku ahayn. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaas iyo kuwa kaleba ka hadlaya. Sixir bararka aafeeyey guud ahaan dunida, gaar ahaana Somaliland, iyo sababaha keenay runtii dhinacyo kala duwan ayaa ereya ka yidhi. Intubana macnaheedu wuxuu noqonayaa mahmahadii Soomaaliga ahayd ahayd caano shiilaal canba candareyn. Sidaa ogtihiin, dunida waxaa aafeeyey markii hore cudur COVID la yidhaahdo, dabadna wuxuu kala xidhay caalamkii oo ay kow ka tahay dalalkii wax soo saarayay ee warshadaha lahaa, konteyneradii iyo maraakiibtii soo qaadaysay ee deliveryga sameynaysay iyo shaqaalihii shaqaynayay ee wax soo saarka abuurayay. Markii intaasi dhacday, weli kamay soo laabin arrin, kamay soo noqon halka arrintii. Inaguna waa ka sii xag jirnaa haddaynu reer Soomaaliland dhammaan boqolkiiba boqol baahiyaheena iyo waxaynu isticmaalno dibad bay nooga yimaadeen. Ganacsigeennuna waa wadda qura, one way trade weeye. Waxun baynu keenaa, waxna ma dhoofino. Waxa baynu keenaayo dunida baahiyaheen oo dhan waanu ka keenaa. Wixii dhoofi jirana xoolay ahaayeen, xoolaheennina waa ogtihiinoo halkii ay 3 milyan ugu yaraan 2 milyan iyo badh ay ka bixi jireen 2021 374,000 oo neef oo qura inaga baxay. Ganacsatada reer Soomaaliland aad bay u dadaaleen, waxay muujiyeen 3 sanadood u dambeeyay dhaqdhaqaaqa dowladda ku taagan tahay waxay cashuurta iyaga laga qaado. Miisaaniyadda dowladda 585 ayaa ganacsatada laga qaado, custom duty ah oo cashuurta customka laga qaadaa, inland revenue-ga iyo macaashal macaashka 3 xisaab dowladda dhab ku nooshay. Ganacsatada waxaa la wax ku baaqday oo cashuurina ma jiro. Sanad walbana duruufaha dalka ay ka mid tahay, markay dowladdu wax kordhisaba ama ay howlo u korodhaanba ama ay mashaariic ku dhaqaaqdaba, miisaaniyadda iyo cashuurta annagana waa nagu korodhaawna waa bixinaa. Laba arrimood oo ah midnata raashinka, midna tahay tashidaalkana sida dul taagaya. Dunidu baamishtar gubariga hore qof iyo aqoontii, qof iyo galaangalkiiba ahayd, laakiin maanta nin walo ama warbaahin ha ahaado ama xukuumad ha ahaado ama ganacsi ha ahaadee, hadduu nin waliba kombyuutarkiisa keli garayo, wuxuu saaka ogaanayaa shidaalku halku qiimihiisu marayo dunida. Nin wal oo maanta magaalada wadanka jooga, meel kastaba ka joogay, hadduu kombyuutarkiisa internetka keli garayo, wuxuu ka helayaa foostada shidaalka ay marka ay qeyrin tahay iyo marka la bisleeyaba intay dunida ka taagantahay. Marka waxaad ku daraysaa transportkii soo qaaday, waxaad ku daraysaa cashuurtii dalka laga bixiyey, waxaad ku daraysaa gaarigii ka soo qaaday booyada ahay berberka ka soo qaaday Hargeysa keenay ama boonaba geeyay ama laascaanood geeyay noligiisii, waxaad ku daraysaa macaashka ay kaalinta sabalay garanaysaa saarayso, dabadna markaasa waxaa kuu soo baxaya qiimaha halku maraayo. Waxaa taa ka mas-uul oo maanta u baahan inuu cid walba eegto, nin walba doonaya inuu dalka danayaba ha eego, dabadna halkaas xirkaa ka arko. Maanta roogu wuxuu marayaa baadroolka, marka aan la rifayn garayn ee Sacuudi Arabiya taallo ama ay Ruush taallo, 98.6 foostada shidaalka ee baadroolka. Naftaduna waxay maraysaa $108 marka ay qeyrin tahay aan la warshadayn. Berbera haamaha yaalay ay dowladdu xukunto, ganacsatada waa u fasax ciddii wax keentaaba inay ku soo shubato. Cid gaara uma xidhna, Trafagora waa kambani ajanabiya uu keenaa,
dahabshil hama garabulu yaha u kena, kersi, some petroleum, hachali, orabe, adala cid sidalka keenta hama iska xidhan yihiin jiray waa ku sugan sidalka. Briska iyo sokorta iyo daqiiqda ashuurta dawladdu markii hore ka qaadisay dawladdu ashuurta ka qaadisay kiiloga briska ana 13 kun oo shilin buu ahaa kiiloga sokorta 14 kun oo shilin buu ahaa marka intaas isbiirsataa ayay marka 10 kun oo tan ama 20 kun oo tan la keeno ayay dawladdu wax noqotaa 10% markay noqoto 1300 oo shilin ashuura 10% waa 500 shilin xisaab bay idee ku socotaa wax waliba 10% ka xukuumadu jirisay waa 500 shilin ganacsataa hadaanu nahay wixii aan wax ku soo iibinay iyo wixii aan wax ku iibinaynay shidaalka oo kale madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi uu ka mid yahay uu ka yahay wasiirka ganacsiga wasiirka arrimaha gudaha la taliyaha madaxweynaha ee xagga dhaqaalaha iyo aniga rugta ganacsiga ah dabadeedna waxaan u yeeranay dhammaan kaalmaha shidaalka iyo guddidooda iyo kambaniyada wax soo dejiya xisaab markii aanu galay waxaa loo xadiday qiimo gaara oo aan kaalintu saaran foostada wax ka badan ninka soo dejiya waxaa loo qararay qiimo gaara oo wax ka badan soo saarin amar uu madaxweynuhu bixiyey bay ahayd amar aan isla wada qaadanay bay ahayd dood dheer iyo kabacdi markii ganacsatadu ku dooday inaan iska bixin shidaalku waxaanu ku heshiinay sixirkaa maanta yaalla in end userka u dambeeya kaalintu aanu dhaafin marka waxaan aaminsanahay waxaan kacay inaan gudaheena ka kicin ay dibadda ka kacin ganacsatadana waxaa dow loogu leeyahay ninku hadduu gadbada 10 kun oo shilin ka macaashi jiray dow baa maanta loogu leeyahay anaan kula talinayaa inuu shan kun kusoo celiya mid xagga celiya yuusuf faysal jaamac xudayfi sahan tv hargeysa